gudoomiyaha maamulka gobolka Bay oo ay weheliyaan ku xigeenadiisa ayaa kormeeray xarunta dambi baarista ee marka la soo gaabay magaceeda loo yaqaan CID ee gobolkaasi Bay. Kormeerka inta ay ku gudo jireen waxa ay mid mid ugu kurgaleen xaaladaha qololka ee xarunta iyo sida ay ugu socdaan shaqooyinka bulshada loo heeyo ee ka socda gudaha xarunta CID-da. Taliyaha xarunta CID-ga ee gobolka Bay, Labixi Digle Maxamed Yuusuf, ayaa ugu horeyn ka warbixiyay kormeerka uu gudoomiyaha ku tagay xarunta CID-da. Gudoomiyaha ciidanka mahadnaqaana inni oo xarumo booliska iyo inay xarumo oo umutulanka shaqeeya uu isku warqab yaa ciidanka mahadnaqaana gudoomiyaha dhowaaw xaruntan CID-u gobolka Bay weylanka shaqeeya umuta oo reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo bani aadanka way deegaasay cadaaladda ee amniga in surugna lankii la dulmiyay oo dun oo la sigsaagina walaan qobadaana ki dambanahay oo hal ha dhabateen walaan qobadahayna. Gudoomiyaha gobolka Bay Cumar Cali Ishaaq Cumar Baalash ayaa sheegay in xarunta ay ka socoto shaqooyin kala duwan oo uu sheegay in loo hayo bulshada maamulka gaar ahaan kuwa gobolka Bay. Saadaraadii meenahan tusay meelo oo xashiishka iyo xayaabaha daraagiska oo deegaanku halista ka ah oo la aruri iyo haqoobadan howlgal iyo sameeyaha haqoobadan oo aan meel bakhaarina iska jeey meenin sheegaynaa in maxkamaddu lan gudbi doon maxkamaddu xukumi doonta kubadana meel fagaare la ka gubi doono dhogna insha Allah goob joog wada nagada doona may codsadaanaha mayl raayisa in la shaqeeyo markastaba in sheegada hay'adaha amniga saarowdan warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.